حياتي شريكي كمان كيك أي صوت ديارية تيم كانوا ذهول تاجا كيك عادية معها وحوكا كوبي هاي درجة كصوبحة قلبودو بستيل درجة كصوبحة 70% درجة صوت كوبي هاي مع معانا وكلا واحد كلا واحد وحوكا كوبي هاي مع معانا كمان كصوت اللوز دقيق غولة يعب وكل الأشياء ayuu ka kooban yahay dadka qalbigu ka soo jeeda waxooda ha iimaansadaano ayaga ayaa wax waliba haysta wax waliba malay xataa waa ku jira wax aan ku jirin male oo deegaanka ka soo baxa
wacan saca oo galmudug cirka sare u waa sida doonida kale hormar noo sameeyey shacabka ku sugay haka seexano wadaniga sulmiyo haku eega siree galmudug sanadkuuna wacan samarobda iyo saxa saxa u duub sabadka tagtaba six lagu ruyo satirka ambarye qarni sii jiro subaxii dhashaba ku salaamaye saldhigtay galmudug sanadkuuna wacan samarobda iyo saxa saxa u duub sabadka Sama kuat
Soomaaliyeed aan wada qaadnay inaad sacab igula soo dhawaysiin maamulii qaranka Maryam Mursal Ciise waa heesteedii I got
marka hore ilaahay mahad iskale marka xigana waxaan idinkugu mahadcelinaynaa sida qiimaha iyo sharafta badan ee uga soo qayb gasheen xafladan oo in muddo ah qaadatay qabanqaabinteedii iyo sidii aan u qaban lahayn sidoo kale waxaanoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada aan jeclaan lahay inaan u mahadceliyo intii ka soo qayb gashay oo dhan marti sharafka fanaaniinta sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo guddigii arrintan xoogga saaray oo suuqeen keenay meeshaan oo jeclaystay inay xafladda tan sida quruxda badan u dhacdo xafladdii horta maadaama uu shir guddoonkii albaabka ka furay waxaan rabaa in dhowr kelmo aan horta isxasuusino waa maxay galmudug dowlad goboleedka galmudug waa labada gobol ee mudug iyo galguduud waxaa suuragala dad badan oo ku dhashay Norway inay xataa fasiraad u baahan tahay oo aysan aqoonin inkastoo dareemi karo dadka 99% ay yaqaanaan marka waa muhiim in aan isxasuusino labada gobol ay ka kooban tahay xuduudadeedana dastuur ay leedahay oo lagu cadeeyay amaba sidii goboladii waagii la isku ogaayo Soomaaliya u samaysnayd xuduud lahaayeen wax laab la gelin karo maaha dhanka koonfureed waxaa uga beegan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe bari badweynta Hindiya waqooyi gobolka Nuugaal galbeedka waxaa uga beegan dowladda jaarka nahay ee Ethiopia marka inta dhaafo galmudug waxaa la aasaasay qariiban hadda guud ahaan waa la soo afjaray waa la isku wada raacay laakiin before 10 year ayaa la aasaasay waxaan u mahadnaqaynaa ilaahay weynay meeshan suuqeena keenay xafladan suuro geliyay marka labaadna waxaan u mahadnaqaa guddigii ka soo shaqeeyay xafladan quruxda badan maanta meeshaan xuska la isugu yimid oo galmudug waan hambaliyaynayaa waxaan u sheegayaa madaxweynaha la doortay galmudug cabdikariim xuseen guule waan hambaliyaynayaa hadda kaana qadka waxaa si toos ugu jira madaxweynaha maamul goboleedka galmudug cabdikariim xuseen guuleed suu shacabkiisaan magaalada Oslo iyo jawaaxigeedaba ka soo qayb galay uu meeshaan ugula hadlo una jeediyo ajadiisa iyo mahadcelin intaba madaxweyne kusoo dhow runtii waxaan salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway gaar ahaan reer Galmudug oo munaasabadan lagu taageerayo gobolka Soomaaliya soo awaamay aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa runtii munaasabada weyn ee soo awaabishay iskuulmaadka isku timaadeen oo ku caafiraysaan kuna caafinaysaan sida intaadintii una bartaagtii maamul goboleedka cusub ee ka dhashay gobolada dhexe Soomaaliya ee Galmudug runtii gobolka cusub ee Galmudug waa gobolada ka dhalatay shirweynihi lagu qabtay magaalada Cadaadi oo muddo dhowr bilood socday iyo shirweynihi ka horreeyay heshiisyada lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb dhammaan deegaanada iyo beelaha kala duwan ee deegaan gobolka isugu yimaadeen aad iyo aad salaam calaykum mahad iska leh dadkii qabanqaabiyey xafladda tan oo waqti badan ku dhumiyey annagana noo gartay inaan ka soo qayb galno ama aan dhageysano ama wax ka sheegno xafladda tan waxay noogu yeereen inaan u dabaaldegno dowlad goboleedka Soomaaliyeed galmudug sidoo kale waxaan salaamayaa dadka fadhiya baanelka qaatuma guddiga ka socda haweenka dhalinyarada odayaasha siyaasiyiinta aqoon-yahanka sidoo kale waxaan salaamayaa fanaaniinta ugu horeyso fanaanada weyn Maryam Mursal Ciise iyo fanaaniinteena reer Oslo Xuseen Nuuriyow iyo Maad Jasto waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaa sharafiya inaan idinkala soo qayb galo xafladan quruxda badan oo lagu taageerayo dowlad goboleedka Galmudug State of Somalia sida waqtigiin Galmudug hadda ma asaasmin waxay ka mid ahayd lixdii saxiixayaasha ee dowladda federaalka soo dhisay sida lagu heshiiyay waagaas waxay ahayd
inay galmudug isbaahiso oo dowlad goboleed dhammaystiran noqoto waxayna isku baahisay labada gobol galgaduud iyo mudug waana maamul dhammaystiran calankaana u soo waxaa kaloo naga maqan walaal qaali oo guddiga lafdhawr u ahaa jago waqtiga daraadiisa waxyaalo badan u galeen hadda waxaan ku soo dhaweynayaa xiiray suu ku soo dhaweeyay gudoomiyaha uu u sii gudbiyay gudoomiyaha xigeenka xagga haweenka ee ururkan xiiray ku soo waa mahadsan yahay walaalkay Sumayl horta waxaan idiin sheegayaa ragga meeshaan fadhiya gabdhaha sharafta badan dad da'yar weeye laakiin waa dad maskaxdii ku bisishahay waxaan dhihi karaa tiimka cadaada ku soo gunaanaday dowlad goboleedka meesha lagu yagleelay oo xaawayaray ee hogaaminaysay waa tiim la mid ah dulqaad iyo karaama leh xaliima yaray tiim la mid ah ayaan dhihi karaa rag iyo dumar waa dad da'yar xaqiiqiyan odagii ugu weynaayaan ahaa waxaan ahaa inaan isku celceliyo laakiin marmarka qaar anigaaba la celcelinayay aadaan uga mahad celinayaa waxqabadkoodii tan kale waxaana horyaal keeg ay soo diyaariyeen tiimkan idin hortaagan keegan keeg caadiya ma aha wuxuu ka kooban yahay dalaga ka soo baxa galmudug state dalaga ka soo baxa 70% ee dalagaas uu ka kooban yahay wixii macmacaan oo kale wax kale waayo wuxuu ka kooban yahay macmacaanka markaan ka soo tago lows digir quulle iyo cib oo kulli la shiiday ayuu ka kooban yahay dadka galmudug ka soo jeeda waxooda ha iimaansadaano ayaga ayaa wax waliba haysta wax waliba malay xataa waa ku jira wax aan ku jirin male oo deegaanka ka soo baxa inta ha la ogaado dadka deegaankaasi aan waxooda loo xaraaraynin hanti ayaga haysta international community waxba ugama baahno bismillah waqti badan ma hayno waxaan jeclaan lahaa maadaama aan leedahay jar inaan ku wareejiyo walaashay gudoomiye ku-xigeenka sida ay ku bilowdeen iyo meelaha arrimahooda marayaan iyo dowlad goboleedka galmudug xaaladeeda iyo dadkeeda iyo waxqabadkeeda sida ay ku bilaabatay in ay dhistaan dowlad ay u leeyihiin dadka degan goboladaasi iyo sida sharaf kale gacmaha ay isu qabsadeen waxay noqotay mid lagu ammaano jaaliyadaha reer galmudugna waxaan ognahay waxa ay muujiyeen taageerada tirada badan iyo garabsiinta ay garab siiyeen in dowlad ay ka dhalato goboladooda Dowladnimadu waa hibo, dowladnimadu waa hibo.
عدولي يا البرف علي كادوا يقولني عزي عدولي يا البرف علي كادوا يقولني عدالي ما هدا يحلل انا عدولي كادي يعيقو عدالي يحلل انا عدولي كادي يعيقو وحسوه ويتعمري عدالي عدولي يا البرف علي كادوا يقولني عزي عدولي يا البرف علي كادوا يقولني عدالي قال هذي الليل قال عدولي كادي يعيقو عدالي قال هذي الليل قال عدولي كادي يعيقو وعسوا وما ينفع عمر